أصحابتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل كاستو دوني دكاشو كتان بالكسر وادا عياري هي واركي قدن بأي كبال داري غنو سوق هذا الدوناي كجران واري ماهكو أدنان كان يبسكو عيارتوغا عيارتوغا سوق اللغوكا لغادان ايو بريمير ليغو نيمان كي ليفربول أها فلو بي أيا كبو حبال ليه يو وحان كوشيغيا صوب أي مرضو قد عضي نينكا سالح للي يهي نينكا مان للي يهي اي نينكا بوبل نينكا لرادو فرمينيو نو محمد واي جوتها جوتاون قد دريا ومرضها كان عضي وراوها سكوريدين قفور كان حتاقين warkayga usug waxaan kala soo qaadan doonaa city laba ciyaar hadii wax laga qawaayo horealkaas halkaas u dhig horealka hanis wareerin walaalkayga horealkaas waa galbaday ronaldo dhaqankii manchester waa bedelay iyo kuwa kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibyaal subscribe ka noo saar ku channel ku su'aalo ku jiray share ka iyo like tan isku dirkana saaxiibada ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qaadanaya ask.com macmiil hadii aad tahay arday daneynayaan wax ku barta wadanka turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo roo shirkadda ask.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garoowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.ask.com ka dhigo ask.com wehelkaaga turkiga warwardi salaam ya saaxiibayaal meel kasto dunida ka joogtaan ama madinu garabka kuma haysan karo ya asxaabtay aad baan ma taqaana si galgacayl baan idinku salaamayaa waan wadna kuma haysantiin dhiirigelintiinu commentidiina fiicani iyo laytiina quruxda badani iyo sheerkiina caamadiisu la haysan karayn anigu intaas wax aan qaba karay intaa kadib aan oonan caamad iska soo tuur ahayn malaha wiilka barxaliib caamadiisu iska soo tuuray aad baan ciyaadir u haysan karin oo waan idinku soo tuuray waa burursanahay walaal ii imaamada wiya qay waa burursanahay ya micnuhu waxaa la burursanahay yacni dadka kabaldaariga yacni kolob baa lex wiir mid qaanaa yordi kolob wuxuu yiri ya haddaan ogaan lahay kula liverpool leysaana u fiican tahay ya haddaan saan liverpool fiican tahay ogaan lahaa kulaha ya waxa weeyaan goor hore ayaanba kooxdan imaan lahaa aniguna haddaan saan galgacaylkiina iyo sharafkiina walaalnimadiina saaxiibnimadiina ya haddaan ogaadan lahaa reer kamaldaariyow anigana goor horan kabtaa maroo gashan lahaa bayay ma taqaanaa kuwa kab ii geliya xataa maroo ma gashan lahayn xataa iyo oo yacni ay yidhaahay maxamed siyaasada fiiri siyaasad beel baan idhi labadaba beri adiga bergii baa madaxweynaha maraykanka noqon jiray oo kale waxbaidhidhiibani waxay yidhaahdeen bal kuwaan feefiiri banihow aniguna markaa labadaba beri wadwaday oo waxaan ogaadeen waxaan wax ka qaban karo kabtaa gashan karin marka runtii waa in yaroo micnaha ma taqana si galgacayl baan intaa u dhahayaay haddii aad kurkuraysan waa gooni intaas waa si walaalnimo unbaa iskaga tuur dhacwad iska lahaaye haddaad caag biyo wadatidna weli wiilkii walaalka ahaayo kurkuraysa waa gooni armaqaarka galniyahow waa u ayahay kabaldaarigu haddaan ku tuuro yaa waryaahe nimankii mansitiah waxbaa laga qaban la'yahay warka haynoo ahaado mansiti horyaalkii dhammaa premier leagu bundesliga ay ka dhigeen ilmo yar ka ciyaaran oo baarmujina iska qadqaadanaysa maalin kasta horyaalka ayay ka dhigi rabaa micnaha maxaa yeelay tobanka sano ugu dambeeyasha horyaala qaatay haddana marka geedka loo socdaa micnaha ya haddaba city waxay ku hogaamineysaa 8 dhibcood horyaalka premier leaga haddii city waana nimanku 10 ciyaarood xiriir hadda horyaalku badinaya city 2 ciyaar ayaa la arkayaa haddii wax laga qaban waayo horeelka halkaas la dhigo hor dhigo micnaha 2 ciyaar ayaa cidii lagu gaadgaadaya ya midda koowaad waana 2 ciyaar bisha January 2 ciyaar haddii city waa fursada kaliya lagu leeyahay city lagu joojin karo micnaha laakiin hadday yiraahdaan ciyaartu waan sii wadeynaa guulaha oo wax mana laga qaban kara hadday yiraahdaan maxaa isku daalinaa walaalayaal nimanka horeelka halkaas loo dhigo waa ciyaarta Arsenal dadka qaar Arsenal alledii wariyaha jooga Arsenal waa soo dhigatay jooga ciyaarta Arsenal iyo ciyaarta Chelsea waa last chance oo lagu stop garayn karo Man City hadii la jooji kari waayena horyaalka halkaas loo dhigo lagu leeyahay runtii marka labada ciyaarood waxa lagu leeyahay labada ciyaartood ugu soo horeeya January macnaha shaqulada kala gadaal ay jiraan Liverpool iyo isaga labaad Man United iyo waxas gadaal ay jiraan Chelsea iyo Arsenal nimanka ugu soo horeeyo kuwaas hadii wax qawayn gacan ka taagtaan ciidamada iska tuuray markaas horyaalka waa qaateen hadaba saddex dhir kooxu isu soo haray maxaaday Liverpool iyo Chelsea iyo Man City bahash u muuqanaysa labadii dana runtii Arsenal iyo Man United inay dadaalayaan
لكن كوانا كعاف ما تخبى يقو حوغا جيرو لو يالوا حوغا يسي وجريهن مركا لكن داد كا سيريز كا كتاو ريالكو سدح دان بالو أركيا حدا با كوح كاست عيارها كو صوفود له ليفابول عياريه دا كو صوفود له وجلسي مركا يلا عيارت دانا أرسنال مركا يلا عيارت الشروب بركو اللي رادو أرسنال باه دو وحكتا كراو كاب برينفود باه وحكتا كريستال باليس وإلا يسدح لها تنك جنوري ليفابول عياره عياري سويان أما نمان كالي ده دانا سيتي نوحا كوصو صعودة أرسنال سويدون تاون كدب تشيلسي كدب ساوثهامبتون تشيلسي وحا كوصو صعودة ليفربول كدب جلسي وحا كوصو صعودة توتنهام أبا انت عد الله وذا مالوال ربا جلسي بريان الميرو تشستر فيل باي كوصو صعودة مدريان يا كدب توتنهام كلها هادانا من سيتي كلها هادا توتنهام كلها ilaahay amarkii stojin teelo wada malawali rabaaya ga jarmalka ee jarmalku waa shuqulay markaan baalahay markaan waxa leeyahay walis barana jarmalo oo walis baranaya markaan laakiin markaan kidi birbili ku sheego ciyaaraha kooxahan ku soo socda saddexda horyaalka u muuqanaya aan ka saaro city ciyaartii Brentford ka saar way la soo ciyaaray ka soo badiyeen city arsenal wuxuu tabar miliga kadib markay arsenal la ciyaaray hadana city jilsa wuxuu tabar miliga kadib southampton wuxuu xigta kadib Brentford aku soo laabanaysa ar Brentford ilma ma ahan horta habeen ka beelis gaad gaad ayad man city waa ku firibtay walaal ilmaha halay ugu shubeen kadibna waa ugu jiideen mooyaane goolna waa laga diiday ilmo ilmo dhib badan bay ahaayeen markii Southampton la ciyaaran hadana February Brentford bay markana la ciyaarayaan kadib Norwich bay la ciyaarayaan waa kulmada kaliya Premier League weeyaan inta soo daad waxay markan ku sheegay sabir kor wuxuu ahaa guud ahaan bay ciyaaraha socda aw Liverpool ku soo haray Chelsea la ciyaarayaan kadib ilmo dhibta badan Brentford bay la ciyaarayaan kadib Crystal Palace kadib Leicester kadib Burnley kadib Norwich ciyaaras badan koodan ciyaartu Afrika ka maqnaan doona ka aadi doona Chelsea ku soo socota Premier League ciyaartii xigta waa maxay Brighton way la soo ciyaaray iska daa ya waxa ay la ciyaarayaan xada soo socota Liverpool Liverpool markay la ciyaaraan kulaha Man City ugu xigta Man City markay la ciyaaraan kulaha Tottenham ugu xigta Tottenham markay la ciyaar waxa lagu yiri Villarreal Crystal Palace ugu xiga Leicester ugu xigta aas gudreey wiyaar ya qay wariye cidow baa loo walaya wariye jelsi taa ku dhici doonto haday iska gaarin walaya kulaha Liverpool la ciyaar City aan kugu xijina Tottenham aan kugu xijina oo Conte ku dhiyo kulaha hadana Vieira ku dhiyo Crystal Palace ya ku dhiyo Leicester kugu xijina kulaha wala jelsi wixii la damacsan yahay wax yar ma ahan marka waxa la leeyahay ciyaaras ma ku socdo koox saddexdaas koox ay loo arkay yurek inay qaadi karaan hadana koox kastana yaani Man City waxa loo arkay labada ciyaar ugu soo socda koox isku xiga had jilsi waxa isku xiga iyo arsenal hadii labadaas isku xiga ay wax ka qaba waayaan kuwan sidoo kale halka kasta loo dhigi doono badnaan doonta iyo marka taas waa taa waxyaabaha kale ee jira waxa kamid ah yaa ugu cadcad sanadkan premier league todobaad ishan boqolkiiba horyaalka waxa leeyahay man city aska ayaa iska leh tobizdeed boqolkiiba tirada labaad ugu xigtana liverpool baa iska leeyahay yani city wax kula tartami kara horyaalku waa liverpool laakiin markay si todobaad ishan boqol horyaalka loo saadalinayo iyo tobizdeed boqolkiiba loo saadalinaya aw jilsi ku soo hartay todoba boqolkiiba aw arsenal hal boqolkiiba dadka dad badan ay dhaantaa iyo xataa halka boqolkiiba xataa ay ku horyaalay rabaan xataa ma loo soo qorin dadka qaar halka ilaahay uu ku wakaayay marka gunners iyadaaba hal 0 boqol loo soo qoray mooyaane marka waa afarta kooxood ee horyaalka saadaasho iska lagu leeyahay runtii midda kale arsenal dadkiina iska umaleynaya arsenal ayaan tahay markaan dhahay arsenal chelsea man city lagu man city chelsea arsenal lagu gaaday markaan islaaha markaan dhahay dadba mala waxay lahaayeen aar maxamed wuxuu ku hadlay ibn fiiri anuu ogaahay city balaay tahay waan ogaahay arsenal ku fardhis waan ogaahay laakiin arsenal waa soo dhigay walaalkeedii manager nin la iska raacayo oo laga marada lidaa ma jirto ugu dambeyntii arsenal ama wax qaniini kartaa walis leeyahay bal inay arsenal ka xasan waxa ku dareemaysa sanad 2022 ya Arsenal marka laba barbarigto Liverpool laba kulan tii koow kaliya loo hadlay cod oo dhaxaysa Liverpool waayaa oo balaayada xoog weynna waa oo City nimanka la tartama ah 77 dhibcood bay heleen sanad 2022 inta lagu guda jiro halka Arsenal ay heleen 76 dhibcood xataa ku darso Arsenal todobaadkan ciyaar leh xataa malaga iyaga badnaan lahaa dhibcahan oo Liverpool laga badnaan lahaa oo Arsenal kulkeed ku fidaa baaji marka Arsenal waa soo dhigtay cilay taasna taas uu ogaada mid kale nimanka Liverpool lay u ciyaara marada ka dhacday baan leeyahay sababaan ku sheegaya waa ninkii raado Salah ninkii raado Mane ninkii raado Jota waa falobi markan ku soo qorayaan ku leeyahay falobi weeyaan xilli ciyaareedkan gafuurka taageysa walaalkeed zurgoorku khabariina aniga ay wareerin gaad gaaga iska joog ee meelaha iska daldala walaalkiyuu maxaa baa kugu dhacaya rigor waa inuu ku qabtaa saddexdan mar dadaa lif buluug qaba marka ay raado cilmad ma laha marka ay raado waa ayaa qofka rigor ka wada wax lugu ma taqaan oo saan walaalkiyuu ninkan saan ku xun yahay cadeyntaan ku dil wada hadana indhaha soo taaga macna waa inuu marada ka dhicin meesha waxa lagu joogaa ee ninkay maradu ka dhacday raado marada waa ka dhacday
imagine haday ragaanu goolashan dhalayn bal fiiri ciyaartooga xilli ciyaareedkan khasaariyay fursadaha ugu ballaaran Premier League ku sheegaya Saciid Maane ninkii raado Salah ninkii raado iyo Diego Jota waa saddexda ciyaartooy xilli ciyaareedkan khasaariyay fursadaha ugu waaweyn ee gool Premier League haday Liverpool goolashan u dhalayeen Liverpool iga hoggaanku hay lahaa maxaa ku Jota ka bilow 10 fursad oo inaba aan u caadin ayuu sanadkan u khasaariyay Premier League ya xilli ciyaareedkan aan raadi xataa xilli ciyaareedkan 10 fursad buu qasaariyay aw Salah 12 buu qasaariyay Mane 10 fursad buu isla qasaariyay hadii goolash Liverpool dhalayeen fiiri 10 kan u geeyay 20 12 gool u geeyay 32 gool hadii 32 gool ay dhalayeen marra ma taqaan meel ku dhici lahayd marka wiilashiinu khasaarin bay yihiin Saciid Maane waa taqaara haduu agta ka tagay xataa mar qaar indhaha laga qaaday Ilaahay amarkiisu bahash u soo og meesha taagan Cali Waraabe ku badda marsiinaya jawtu waa ninkii maalid gool haynta la kor tagay ya ya Ilaahay abuur waxa leedahay wulfisu ka bootinaad isleedahay maalinka ka Maxamedna waa kaal mid kale xil ciyaareedkan laakiin ciyaartoygu Liverpool qaarkood haba caynaadeen Salah inaba caadi ma aha siisaka waxa loo arkay ilaa iminka xidiga ugu fiican Premier League ayaa loo arkaya qaybta dhuriyalka ninka ugu fiican baa loo arkaya tababaraha ugu fiican ninka suubab goor dhuriyalka uu gaaminayo Moyes ayaa loo arkay inuu ugu fiican yahay sababtoo ah ninkan gaala yar yar buu wataa ninkaas gaala weyn buu wataa iyo garalishaynayo dibruyeynayo fawdinaynayo kambalowaynayo kanowaynayo dhaqaale lagu beelay marka waxoogaa maadaama ninkan uu iska wato dhalinyaro yar yar isaga ayaa loo arkay inuu yahay tababaraha ilaa hadda siisaka ugu fiican Jose Sa ilaa hadda waa siisaka si xiiso ugu fiican loo runtii ya dadku waxay ka hadlayaan Ronaldo ka hadlayaan siixa ugu fiican waa saaba loo arkay ninkaasiisa kugu fiican laada suuqa laga soo gatay ya siixa lagu niyey jabayna lagu khasaaray marada ka dhacdana canugaan jadonson jawayaan ya kaasba isna marada ka dhacay runtii waa ka taasna mid kale aan ku sheego ismidraawi ninkii raado canugaan waa soo socdaa ninkaan wuxuu noqday nin khatar badan markii labarkooda loo dhiibay oo loo dhiibay oo isla canugaan kibadalilaha waa kan magaciisa waa ismid raw buu yiri ninka kan ninka bedel lahaa ninka waa yacni Ozil bacmada ku turaacta cunugan cunug wajida waa dhalaya san ciyaareedkan Premier League garka ugu goolasho badan ninka qayb ayuu ka yahay ismid inaba caadi maaha waa ilmaha Arsenal baryahana ay haysato weeyaan in caadiga aanu hayn Ibn Smith Rowe January-dan sanadka dhamaanaya ee 2011 January-deedii markuu Bruno Fernandes aha yani laacib dhaafu hadda yaantan marada ka dhacayse Ronaldo siduu u yimaad cunugii waa shuuqay ya ninka weynaa yimaaday odagu markaas meesha indhaha isaga dhan waa wareeray January 2021 Bruno nin khatar badan buu hataa mar wax laga weydiyay wiilka kan ee yiraahdo Smith Rowe oo wax laga weydiyay yiraahdo war Bruno ka war wuxuu wiilkan 2021 uu yiri ma taqaana Bruno nin caadi ma hawri mid kalena statistics-ka ama rekordkiisa banooniga goolasho dhalayo goolasho cawr markaad fiirisa way ku waarayaan waa crazy waa wax nafta ka qaadayo ku waarayaa wuri micna hadda ninku sidaa soo amaanay xilli ciyaareedka in weydii marka hadda yaani hadda waqtiga kan yaa fiican loo dhiyo kulgu xilliyeedka goolasho ugu badan Smith Rowe ka badan yaani wuu is dhigtay Bruno hadda ninka raado Smith Rowe ayaa kulgu lahaanshaha gool badan Premier League xagga kan goolasho la dhaliyo goolasho marka la fiiriyo Bruno waxa ka siitay Smith Rowe January la soo dhaafinay Rowe baa ka yaabnaa Bruno haddana Bruno ayaan bagaari karin Smith Rowe yaani ninka wuu is dhigtay adigu hadduu arkay waa yara shuuqay Cristiano Ronaldo markiisa iigay isagana odaga waa kan dhaqankii Manchester yaal wada bedelay murqaha maxamed ugu yaalan soo dilix sanaa jira wiil wala shaqaysano macna still gol baa lan la yaa jawaan baa la farinaya 800 iyo 2 gol baa la haystaa ya ilaa ninka kan cuntadiisi iyo badarkiisi uu ka tagay ma bariiseeyo ma baasteeyo haduu kursigiisa ku fadhiyo every weekday khudaar iyo wuxuu iska daba cunaa khudaartiisa iyo chicken-kiisa iyo shukulaada ayuu cunaa ya every bal weekday wuxuu ku leeyahay anigu guriga Ronaldo dimarta maxaa qad leega wuxuu uma socdo maalin baa jikin loo soo saaray miiska iyo qudaar Ronaldo marti qaaday markaas wuxuu yiri baa Evra waa fadhi yiri micnaa waa gacanta iska dhaqin Ronaldo markuu cuntadiisa wuxuu bilaabay jikinkii yariiska meesha yaali hilibkii yaraa iyo qudaarta isku cunaya aw Evra wuxuu leeyahay wuxuu lagu cunlahay iidankaad keenteen ah wuxuu waxaan lagu cunlaa qudaarta iyo wariyaha wax cunaa yiri maxay sabax maxaad banana ku fiirnaa zero wariyaha badalka cunbaa yiri hatta galas biyo hatta macaan hatta inuu siin kula bi caadi hadal u shibliso si kula bi caadi rika marka bir khaad wa waxa soo jirkay ku dheelayaan hadaba ciyaartoyga Erik Bellingham inuu ciyaar wuxuu leeyahay tani mar Ronaldo nagu soo biiray caada dhaqanka ku aadana cuntada waanu bedelnay hatta macmacaanka uma dhawaana buu leeyahay wuxuu leeyahay tan wuxuu leeyahay dhamaan ciyaartoygu way joojiyeen inay cunaan waxyaabaha loo yaqaan macmacaanka iyo khamshax xudhan way joojiyeen muur tan imarku odagu nagu soo biiray wad arkaysa Ronaldo illa intee muddo ah
ايو اها رونالدو كان اوغو فيعني سبب ميس دي كارتا ميس ويدي كارتا سبب وانا جيركاغو ما تخانا كتحدرتا ورو جيركاغو احترامتها نينكا سيرتا كدن بس عياريسا وحويا جيركي سولاش تاور كيلا لا وسقدا اي مع معانك اي شغلدا marka ronaldo marka dhaqankii ciyaartu bin jiray oo bedelayo tani markuu yimaaday macmacaan iyo laga macuun halka ka ya bahala badal laga soo bixiyo iyo shan far iyo 20 wadna odag u cunaa aad u jecel yahay waxyaabaha badal laga keenay odagu marka waxay ku leeyihiin odagu siduu noo soo galay macmacaan iyo cuntii khamsha khamsha ahayd iyo saxankii fiyora la soo bixinay waa la iska wada dhaafay mid kale ugu miisan uu ciyaaraha waxa kamid wari waa isha lagu wada hayaa suuqo 10 ciyaariyahan oo weyn ayaa la filayaa inay ku xudo ka baxaan abameyon oo arsenal ka tirsan suuqna ku baxa laga filayaa coutinho barshi ka tirsan inuu baxa laga yaabo arsenal baan raadinaysa denie oo everton ka tirsan inuu isna baxa la rajinaya gareth bale madrid ka tirsan inuu baxa la rajinaya suuqan donny van de beek oo united ka tirsan inuu isna baxa la rajinaya tot dali oo tottenham u ciyaarsan inuu baxa la filayaa anthony martial oo man united ah iyo joao felix oo atletico madrid ah iyo samuel umtiti oo barcelona iyo ramsey oo achusta juventus ah waa ciyaartoyga suuqa ku baxaya ninkii qaliin baa lagu sameeyay ben chilwell waxaan u bogi soo galiyay sawirka markii lagu sameeyay operationka ninkan qaliinka acl ka ayuu maray runtii si sikitaan uu baqnaanaya waxaan u jameer jirta niyad ugu qabo juxuuma taqaana intii karaankay waxaan isku diiriina ma taqaana si dhaqsiya garoomada idu ku soo laabto in ku soo laabto oo aan ku xididay jersey caawiyo ayaan rajinay uu ninka kaayo taasna waa taa mid kale ya shaqo gal ha noqdo ama shaqo kale ha noqdo adduunku wax lagu ciyaaro iyo wax wasakhn inta laba ogola hadaba xirirka chineeska ayaa todobaadka kan ciyaartu ka joojiyay inay maxaraday iyagoo gacmahooda ku sawiran tattoo ay baroonigu ciyaaraan waxaanay kula taliyaan ama gabi ahaanba ka remove gareeya tattoo-ga gacmaha ku soo sawirateen ama ma taqaana dada yani baashan waxaan meelaha ku soo qorqorteen daboola si aad tusaale fiican ugu noqotaan baan leeyahay daayar ka soo baxaya marka jeen wuxuu hadda kadib waxa la sheegay jeeniska inaan baroonigooda lagu ciyaari karin ciyaartoyga qarankan waa looga digay oo ciyaartoygu u dhashay wadanka shiineeska waxa loo sheegay inay mataqaana tattoo gacantooda ka matirtiraan ama gabi ahaanba ay daboolaan markay baroonigu ciyaarayaan si ay mataqaana dhalinta yaryar ay ugu daysan mid kale Nabri waxa la sheegay ninkii Tuzaba ay doonayaano Ralph ninka qaataan bay doonayaan kooxda Man United ninkii Dani Alves bay barsha qaateen Ferran Torres bay sidoo kale qaateen imigu Alvaro Morata wili Barcelona qarka u saaran tahay warka waxay way sii xogaysteen waxay warku leeyeen Barcelona si toos ayuu la xiriirtay Juventus iyagoo kala haajoonaya ciyaartoyga Alvaro Morata Xavi ayaa ninkan doonaya xilli warku ay leeyeen Juventus ma doonayso in dibaha heshiiska qayb laga dhigo ilaa hadda waxba heshiis ma jiraan balse Atletico xataa diyaar waxa uu taaban leeyahay ciyaartoyga iibiso maadaama uu amaah ay ku leeyeen amaah ugu maqan balse waxa la sheegay Juventus Barca inay suurtagal weyn ku tahay inay murad ku soo dhisada bisha January wara Barcelona waa soo adkaynaysa ka war cidhihii si tartiib tartiib ah ay u soo dhismayaan saaxiib yaa labad galiyo